waxaan leeyahay horta number one oo nuux soo qadimaya madaxweynaha aan jecelnahay ee dowladnimada keenay maxamed cabdilaahi farmaajo maarata ayaan leenahay waxaan haysdhiibin kollaba haysku dhiibin nimankaas waxa weeyaan ummad xora ayaad hogaaminaysaa oo soomaali la idhaahdo oo qab leh oo sankeedaan la taabanin ayaad hogaaminaysaa oo dowladnimada maanta u hamuunsan oo u jeelan oo maaragtaanay aad iyo aad ugu baahan inay madax banaanadaan iyadoo hogaaminaysa horta nimanka marnaba isku dhiibin waa inaana loo jixinjixin nimanka ka yimiday maaragtaanay gumaysiga cusub ee hadda xamar degay oo aan xalna ku tirinayo mafaatiganka afrika maljoog meesha kristanku uu ka degan yahay afrika ama soomaaliya maxalay noqotay ee looga taliyo maaragtaanay soomaaliya looga hanjabayahay marka waxaan leeyahay taas madaxweynaha iyo dadka soomaaliyeed dhammaantood waxaan ku dhiirinayaa inaanan qodobka ay ku dhiiradeen nimanka baarlamaanku ilaahay khayra siiye ee hogaaminaya ninka la dhaha maxamed mursale hogaaminayo ayaa waxaan leeyahay yaan la burburinin qodobkaasi waa qodob ididiilo ah oo rajo u ah ummadda soomaaliyeed soomaaliya maxaa ka fiican in lagu dhaahdo waxa la diyaarinayaa ama sanad gudihi ha noqoto ama laba ha noqoto ama saddex ha noqoto intay doonto ha noqotee waxa la diyaarinayaa oo lagu diyaarinaya inaad adigu gacantaada foodkaa ku dhibatood qofkaad jeceshahay doorarto ma wax ka wanaagsan baa jira ani waxay la tahay ummadda soomaaliyeed yaan la afduubin qabyaaladiiyaan lagu afduubin maaragtaan laaluush maaragtay ay soo diraan waddamo cadow ihi ay soo direen yaan lagu laaluushin bal ninkan miskiinka imika jeneraalnimadiisii laga xayuubiyey ana waxaa leeyahay haloo celiya baan odhan lahaa ninkaa jeneraalnimo si wixiiso dhan ugu qaldamae haloo celiya aan odhan lahaa laiska cafiyo maxaa yeelay dee niman turki ah ayaa lacag weyn tusay oo yidhi 2 milyan baan ku siinaynaa 2 milyan ayaan ku siinaynaa markaasuu maaratay dawaanigii ka maqlay idaacadaha inuu yidhi 50 kun bay keeneen oo keliya waxa weeyaan horta in ninka darajada lahoo kale ee u dhaartay waddan inuu janannimo ku gaadhay waddan inuu u dhaartay inuu qabiilo hoos gala maanta oo shirka ofishaale oo xaafadan geli jiray ah aw maarataanay maanta difays ka qodanayo waan ka argagaxay marka waxa weeyaan ummadani ha lagu soo celiyo sharafteedii saraakiishu ha noqdaan saraakiin sharaf leh oo ummad maarata sidaan ku arkay dhallinyaro fiican oo dareyska maarata gorgor iyo xidhnayd maarataanay xaramacad xidhan oo lahayd aleedanagu dareyska waxaan u qaadanay ummad soomaaliyeed baan u qaadanay qaran baan u qaadanay dowlad baan u qaadanay wadaniyad baan u qaadanay qabiil umaan naan qaadan lahayn raggaana waan dhagaystay ilaahay khayraas iyo kuwaana ninkana waxaan leeyahay la idhahdo maaratay sadaq john la leeyahay waa ilaahu toobadkee nin dhalinyaro aad tahay oo maaratana waddankuna rajo fiican ku lahaabaad tahay u soo noqo oo difaysadan iska baabii ciidankan halkaaga ka noqo dowladdaadan cafiso weydiiso soomaali maanta ididiilada dowladdii aada soo saarteen farmaajoy dowladdii aada soo saarteen tooshkii aan sheegi jiray aad dibadda u soo saartay maanta baarlamaankana waa kaa ku taageeray inaad food la gaadhsiiyo qof iyo codkiisa ah la gaadhsiiyo taasi waxaan kusoo gebagabaynayaa oon leeyahay farmaajo iyo baarlamaanka uu hogaaminayo maaragtay ninka la idhaahdo mursal iyo muda iyo hogaaminayaan waa inay ku adkaystaan qaraarkooda soomaaliya ay ugu gargaareen ay ugu gurmadeen kolkii nimankii maaratay kenya iyo imaaraadku wateen markay waxba ka socon waayeen 8 bilood markay ka socon waayeen waadikaa waddankii u gurmaday ha duminina ee gaalada sanka ku dhifta